500 oo qoys oo danyar ah isla markaana ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la soo gaarsiiyay deeq ay soo dhiibtay marka Sulmalik Salmaan iyadoona wakiil ay ugu ahaayeen jamciyadda Al-Misbaah gooreen goobta lagu qaybinayo deeqdan ayaa waxa ka hadlay Maxamuud Daahir Umar oo ah wakiilka marka Sulmalik Salmaan wuxuuna faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo ujeedka ay ka leeyihiin waa maalintii 8aad bisha Ramadaan kun 441 hijriyada waxaan ku guda jirnaa raashin qaybintii oo soo socotay maalmahan waan ka qaybinaynaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan raashinkaas oo bixinayay markiis Malik Salmaan oo waxaan ka fulinaynaa degmada Hodan waxaan qaybinaynaa raashin dhan tiradiisa gaarayo ilaa 500 qoys waa dawladda Saudiga iyo maliga ugu mahadcelinaynaa marka soo igarab taagiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ay ayadu taay lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan marka shacabkan oo muslimiinta ah oo iska dhibaateysan ayadu uu adduunka ku jiro cudur aad oo safmareen ah ay had iyo goor la garab taagiyeen boqortooyada iyo shacabkeedaba qaybinta raashinkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Xays Nuur Maxamuud oo ah wakiilka jamciyadda Al-Misbaah odankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay Xiim maanta waa 8da bisha Ramadaan 1441 muddadan waxaan ku soo dhex jiray qaybinta cuntooyinka bisha Ramadaan oo ay bixisay dawladda Saudiga gaar ahaan markaska Boqor Salmaan uu bixiyay waa muddo ayaan soo wadnay hadda waxaan joognaa degmada gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Hodan qayb ka mid ayaan joognaa waxa meesha lagu bixinayana waa hadda aan meel fadhigaan la fadhiyo waxa la bixiyana waa 500 qoys iyo ama 500 usro waa dadku waa way si fiican bay u dhacsayeen cuntada la siiyay waana ka duceynayaan Allah bay u mahadcelinayaan waxay kaloo mahadcelinayaan cidii soo siisay cuntadan waana u duceynayaan waxayna leeyihiin Allah waxaan uga bareynaa waa bur bariis saliid digir saliid timir baasto 7 item buu ka kooban yahay raashinku cuntada aan qaybinaa waa midaas qaar ka mid ah qoysaskii danta yaraa ee loo qaybiyay gargaarkan ayaa dhankooda ka hadla goobta iyagoo u mahadceliye dhamaan intii ka soo qayb qaadatay gargaarkan la soo gaarsiiyay bismillaah baqoorka Saudiya waa maadsan yahay qeyr Allah siiyo bil Ramadaan raashin fiican oo nasiiyo qeyr badal la siiyo jannada Allah geeyo wax kale ilaa aan soo qaado bariis bur sokor saliid timir digir qeyr badal la siiyo boqorka Saudiga raxmaan raxiim waxaan u mahadcelinayna Allah weyn oo waahid ka boqorka oo Saudi Arabia oo soo dhiibay oo deeqdan soo dhiibay oo dadka masaakiinta ugu dabarucay inuu Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo oo bil Ramadaan tahay wax khayr leh Ilaahay inuu ugu bedelo oo ka khayr badan Ilaahay ka rajaynayna waa maalintii labaad oo qoysaska danta yar ee loo qaybinayo gargaarkan ayaa waxaa loogu talagalay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay aanu ku gada jirno looga faa'iideeyo qoysaska danta yar ee aan waxba haysan Farxay Maxamuud Yusuf Somni TV Muqdisho